قبل كجبيلي دت بدن با إسكدي وانجلي دت كابدن إسكدي وانجلي وحنا كوا عيجين لنا كارك هادات قادم ويدان وحلا وحنا ناس عنا يا مشيران كارك هادي القادم ويو دي وانجلي تيجي وحنا نجرب حيو دم با وحنا قلنا إن هالبعاد لقولي سي وفتي وهو جامين أيو وزير وزارة إسكارسين تا يا تكنولوجيا دا سومالي لان وأي كوا هليا نجا سميال مسؤولين تا كوميشن كدور شوين كيا قبل كجبيلي برصاف كقبل كا مسؤولين تا دجموين كوش على يا جبيلي حلبانا كترسن كلها ديجان كا أيا كرمير كسوم راي كوبها أي دو انجلينتا قادشة دا كاركو عد بحين تدورشوين كو كسعوتو اي مغالوين كالقبيلي عرب سيو وچالي اللي بضاي يدده غانا دا هوسي مادا كرمير كاني ايا واحد مسولين تاني اي بلشادا كو عي قلينيين اناي قاتان كاركو عد بحين تدورشوين كا والله بيو طبان كي بشاني قبل عمي قودهان قبل كالقبيلي انتي كرمير كاني سعوداي واحد ورباهين تالله اللي سيدات كوار قبطان ومالتي لحاد يعني ديوان قلنتو نوصو عطو وچهالي او احايد مركيو هوري هالكي اللي متكيو قبان دايدا قبالكا سيفي عانو هابساميلا وصو عطا الحمد لله رب العالمين وحنا نورتين ان هدو الله إلا هدو مالماها نو حري اي اتخراد دادك نو حريين اي سكودا مادان هدو الله إلا هدو او انتا كارير نو حري آن وح كاري نغا نقون هدو الله إلا هدو waa waxaan rajaynayaa in hadal aan noqoto si sanadka horeba ay noqoto goobta ugu badan ee dadka ugu badan ay ka qayb ka qaataan kaarka aad iyo aad bay isoo dhaweynaya waxa weeyii reewo jaale iyo guud ahaan reey gabiley waxaan kula talinaynaa inay qaataan kaararka marka la eego dhowr sababood sababta koobaad ma jirto maanta tirako wadanka jira isha kaliya ee xogta dadku sida uu kala badayeen gobolada iyo degmooyinka laga eega waxa weeyo waa tirakoobka marka xagga dambe idin ka tahay waa meel lagay karo khayraadka sida loo qaybsanayo marka dhinaca markaad ka eegto dambe tahay inaad kaarka qaadataan marka nidaamka kaliya ee shacabiga xukunkooga qayb noqon kara waa votingka in la codeeyaana waxa ku xidhan tahay kaarka in la qaato marka walaalayaal labada qodobba muhiimaba idinku maskaxda ku haya qaata ana maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan magaalada ku dhashay aan joogo meelo badan waan soo maray maanta tan iyo intaan soo soconay gabile allay badageed balaar intuu gobolka koobay intiisa badan runtii aadna waan ugu faraxsanahay soo socota waxaan idinku booreynayaa ugu dambeyn waqtiga kooban awgeed dadka reer wajaale inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oonu kaadhna meesha ka noqon waqtiga aan la daayicin aynu qaadanno aynu waajibkeena gudanno kulay maanta waxa weyn kormeerkan aan wadnay wuxuu ahaa uun dhiirigelin wacyigelin iyo kormeer u kuurgelida dadku si ay u qaadanayaan kaararka guud ahaan goobaha aan soo marnay waxa weeyaan waxaan anigu halkan fariin uga dirayaa anoo ku hadlaya afka haweenka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan dumarka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan dumarka gobolka Gabiley gaar ahaan dumarka Togwa Jaale ee degmadan aynu joogno in waxa weeyaan kaararka guriyaha caruurta joogta ragga jooga iyo inta kaar qaadansa Soomaaliland hooyooyinka cududa ah hooyooyinka waxaan halkan fariin uga gudbinayaa in dadka lagu soo dhiirigeliyo in ay kaarka soo doontaan afar cisho ay noo haray afarta cisho guriyaha ayaynaan waxba ka qaban hawlo kale ayaynaan gelin qofka jaarkaaga ah gabadha kaleed garanayso caruurta gurigaaga joogta ka itaxaanka ku jira ninka guriga jiifa ka kale hawsha qabanaya intaba u dubdhaxaadka hooyada oo ah hooyooyinka waxaan halkan fariin uga gudbinayaa dadaalka waad badiseen oo way socotaa laakiin dadaalka inta aynu ku kordhino gobolka Gabiley dad badan baa iska diiwaangeliyay dadka badan iska diiwaangeliyay waxaanu ku wacyigelinaynaa kaararka hadaad qaadan weydaan waxa la waxay noo soconayaa ma jiraan kaarka hadii la qaadan waayo diiwaangelinta iyo wixii nagaga baxay oo dhanba waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay kaarka hal la qaato runtii goobtan aanu marana waa goobtii saddexaad afraad intaan maanta soconay aad iyo aad baan jecelahay inaan ugu mahadcelino maamulka degmada iyo dadweynaha deegaanka sida hufan xilkasnimada leh ay goobtan iyo codadka yaalay kaararka yaalay uga howlgaleen oo meesha ugu dadka badan ee aanu saaka soo marnay ah runtii aad iyo aad baan Mustafa iyo maamulka iyo dadka deegaankaba runtii tababashaha fiican ay sameeyeen ay dadkana runtii kuna soo abaabuleen uguna fudaydiyeen hawsha ah inay gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayna marka waxaan u soconay kormeer gobolada galbeedka oo dhan insha allahu tacaala meelo badan baan mari doonaa meelahan soo marnay wax fiican baan kusoo aragnay waxaanu u sheegaynaa saddex cishaa dhiman maanta marka laga reebo saddex cishaa dhiman saddexdaa cisho inta harsan baa badan weli waxaanu rabnaa in aanu qof inaga harin inaanu kaadi naga noqon in saddexdaa cishay harsan waxa weeye qofka u dambeeyaanu soo rarno insha allahu tacaala dhammaan waftiga uu hoggaaminayo wasiirku waxaan u soconay sidii wacyigelinta dadka kaar qaadashadii loo gaarsiin lahaa dardargelin loo samayn lahaa inaan hal kaadh noqon
تاسي أو لوجو فائدة سنة يو دورشوين كصوص على إن شاء الله بدون الله كريم تاسي واحد ما أنت كترجم إسا إن قبل كجبيلة وقص عطاء ديوان قرنتو سي حبسميرة باقون واحد مدكهم بحري ضد فربنا بس ديوان قلي دور كعشة هري قفل يباينو كاركي سقاطه وحقا دستوري قولي هاي وكفايد استو هذا عدو دونها وعضيه ما انت ما انتي عدك اللي قلت التميمها وما انتي عدك وحبي قفل يباينو حقي سقاطه يتاي تذكروا يستوديو انجلي تذكروا قد دار هاد كارك قادم عيان وحفايدو بضان مالها هاو شي يتعب كفر الله قلي وحنو باقيا ددوينها دقمدا يعني الله يبضان تكاردي قبل كجبيلي قبل هذا كلام كصعدان مرتشاحي وتقداري الشعب كادو قفاير يستعر سكرية نوح إبراهيم تلفزيون كسي بي قبل كجبيلي واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سامح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية تومبات كش بنكرتها لبات تنبات كش بنكرتها